dagaallo xoogan oo udhaxeeya ciidamo maamulka somalilan dhankooda kasoo jieday iyo sidoo kale ciidamo kale oo dhanka maamulka esri qaatum ay magaalada magaala madaxda utahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka sool iyo sidoo kale ceyn waxaana dagaalkaani uu bilowday maalintii shalay aheed la isku noqday maanta mar kale iyadoona deegaano kale ama lagu kala magacaabo ama hoostaga magaalada bouhode sida la sheegay dagaaladaan ay ka dhaceen meelaha ugu badan ee dagaaladu ay ka dhaceen waa balli lagu magacaabo galgal oo hoostagay magaalada buuhoodle iyo sidoo kale degaano kale oo qorlugud hoostaga deegaan kale o isna lagu magacaabo waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaaroin kale duwan oo iskugu jira dhimashadhaawac labada dhinac ayaa soo bandhigay mid mid kale maxaabiis u ka qabto sheegay ama dhankooda uu ka qabtay waxaana sidoo kale baraha bulshada laga arkaya meydad dadku ay soo dhigayaan kuwaasi oo ku geeriyooday dagaalka waxaa labada dhinacba uu sheeganayaa midu mad kale inuu guul ka gaaray islamarkaana ka qabsaday deegaanadii deegaankii lagu dagaalamay balse ma jirti cod xaqiijin kartaa haatan ciddaa joogta goobta rasmiga ee lagu dagaalamay laba aag ayuu dagaalku ka socday shalay ilaa iyo maanta waxaana jira maalintii shalayd khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay inkastoo dagaalku maalintii shalayd u ahaa mid iska yar hase yeeshee maanta waxaa dhacay dagaal xoogan gurmadyo kala duwan ayayna labada dhinac ka kale heleen buhoodle iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dhinaca kale ay kasoo jeedaan oo hoos tagta deegaanka qorlagud ee gobolka sool wasiirka difaaca ama waa wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka, maamulka s c khatumo oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay inay haayaan maxaabiis ay ka qabteen maamulka somalilan isla markaana dhowaan ay usoo bandhigi doonaan warbaahinta oo wasiirka warfaafinta ayaa hadalkaasi yirhi ninka lagu magacaabo naji barkale oo ah wasiirka warfaafinta maamulka s c khatumo dagaalka galabta wuxuu soo bilaada saaka subixi waxuuna marayaa haatan iyadoona deegaano badan dagaaladu ay ka socdaan inkastoo haatan sida la sheegayo meelaha qaar xabaddo ay qabowday hase yeeshee waxaa labada dhinac ay kala helayaan gurmudyo taasina waxay sababi kartaa in dagaal horle oo halkaasi ka bilowdo oo labada dhinac udhexeeda dagaaladan waxay daba socdaan dagaalkii maamulka somalilan looga saaray magaalada laas caanod ee xarunta gobolka sool iyo meeshii caanka ahayd ee gooja cadde ama goobtii caanka ahed ee gooja cadde oo somaliland ay deegaano badan iskaga baxday ooay ka mid ahaayeen oog qorlugud iyo sidoo kale meelo kale ooy horey uhaysatay waxaana haatan socota dhanka somaliland gudaheeda isku diyaarinta qaban qaabada doorashada maamulka somaliland war ay soo saareen waxay ku sheegeen in arrintan ay faro kale ku jiraan ama gacmo kale ay ku jiraan islamarkaana lagu carqaladeynayo doorashada ay dhowaan qaban doonaan ee haatan is-diyaarinteedu ay socoto waxaa la sheegayaa in ciidamo beeleedkii kalkii da hore dagaalamaya haatan ay kusoo beereen ciidanka maamulka somalilan oo gurmad ahaan ugu yimid iyadoona dagaalku weli ou galabtaa sida la sheegay ka socdo deegaano badan wixi warar oo kasoo kordha dagaaladan kala duwane halkaasi ka socda waa inla soo wadaagi doonaan hadii allah wadal waralikan